ceelilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu ka shaqeysan laayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump una wiiqay shaqadiisa una adeegsanaya Twitterka, taasna ayna u suurto gelinaynin inuu shaqadiisa sii wato. Talacaynta uu madaxweynaha u soo jeedinaya ayaa timid xilli isha lagu haya sida waaxda cadaaladda uu la tacaalaysa la taliyihii hore madaxweynaha dalka Maraykanka oo la xukumay. Ceelilaalinta ayaa lagu eedeeyay inay u liicsan tahay cadaadis uga imanaya madaxweyne Donald Trump. Hadalka ceelilaalinta guud ayaa u muuqda mid ay kaga cadhaysan tahay habdhaqanka xafiiska madaxweynaha. Waxa aanu yidhi waxa ay la tahay in la joogo xilli la joojin lahaa. In barta Twitterka wax lagaga sheego waaxda cadaaladda ma qabsan karo shaqadeeda cadaaladda iyo mar walba wax lagaga sheegayo, taasna waxay mijaxaabinaysaa hawlaha aanu haya sharciga. Cadaad u ballaadhan ayaa ka dhalatay hadal toddobaadkan ka soo yeedhay waaxda cadaaladda Maraykanka kadib markii ay sheegtay inay qorsheynayso inay yareyso muddada xabsiga ee dadka lagu xukumo, taas ay dad badan ay u arkaan inay tahay mid lagu danaysanayo. Inay saaxiibayiin taraameystoon ayaa la xukumay bishii Noofeembar ee sanadkan lasoo dhaafay kadib markii la sheegay inuu ku lug lahaa faragelinta uu Ruushku ku sameeyey doorashadii Maraykanka iyo inuu ka tallaabsaday sharciga Maraykanka. Ceelilaalinta heer federaal ayaa markii u horreysay soo jeedisay in la tariyo hore madaxweyne Trump lagu xukumo 7 sano ilaa iyo 9 sano, hase yeeshee soo jeedintaas markiiba waxaa ka soo horjeestay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inay taasi ay taasatahay wax lala yaabo cadaalad darrana tahay. Waaxda cadaaladda Maraykanka hase yeeshee ku gacansay dhayada soo jeedinta xeer laalinta federaal ay soo dhaqan gelisay. Isa Cabdilaahi, wararka telefishinka Star, Hargeysa.